munaasabada xariga looga jiray suuq weyn oo markii ugu horeysay maamulka gobolka Shabeellaha dhexe oo ka hirgeliyo degmada Balcad ayaa lagu qabtay isla degmadaasi warbixintani waxa eegaya wariyahayaga Cabdi Fataax Kuwataro munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday xarunta degmada Balcad taa oo xariga looga jiray suuq cusub oo dhismihiisa iska kaashadeen maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo dawladda federaalka Soomaaliya munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha dhexe أحمد نير مكران قدومينا الدقمدة بلعت محمود محمد سمي حلمان قاسم علي مر قاسم فردو يبن شد قيبه ذكر الدول أبو هرين وحا مناصبة دا حريق جريستا سوق كه لي قدومينا الدقمدة بلعت محمود محمد سمي يحلمان قاسم علي مر قاسم فردو سلام كدب وحا ما انت فرحات نوع مدن قدومية إن عاد دقل سوق يبقش فورتانكا سوق وين دقمدة بلعت أو قناسيقة نوعيري سكر الدول هذو نقلها قدار هذو نقلها محوها علامها دركة هذو نقلها كوانكي سوق سوين إن عاد فروتان كيس نقل سوق يبقش آدي آدان أقف رحسنا وحاك قابقة سوق هرقلين تيسا مامولك قبل كشبه لذا دحا هير قبل إيه هير دقمو إيه دولة دحا إيه بلشغة سوماليا ذو كنول قبل كشبه لذا دحا دمانتو دينو هرقلو maanta waa maalin farxadeed maanta waa maalin taariikhi ah waxaan dareemaynaa gobolka shabeelada dhexe horumarkiisa meeshan waa meel runtii dadka cajiib gelinayso marka arkay suuqa qaabka uu dhisan yahay waxa soo xasuustay suuqyada caalamka ku yaalo maxay yahay suuq masaajid ku yaalo Soomaaliya samalada luqmaar inuu ku yaalan oo maleey maakan kan mid ahayn maahan waxa leena dadka reer Balcad farxada idin timid maamul dacada idin yimid dowlad idin rabta idin timid amni idin doonta idin yimid hasaaga dheelina ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe bacda salaam aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta suuq aad u weyn inaan xiriga ka jarno oo aan dhihi karno waa suuqa ugu weyn koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba ugu weyn aan dhihi karno aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xaqiiqda markii laga hadlo degmada Balcad kaliya 7 mashruuc ayaa bishan gudaheed aan xiriga ka jarnay waxayna ku tusaysaa meel haddii nabadgelyo ka jirto sidaas horumarkeedu xawli ugu soconaya iskaashiga bulshada qaybahooda kala duwan iyo isku duubnida maamulka gobolka iyo maaragtay maamulada degmooyinka allana tala saarato waxaa xaqiiqa wax walba ay u qabsoomayaan الله يعني نقول مهل علينا إن الله نوف دودي أربل عدو دال كين نسي ودا جودان ومدة كنا القبل كنا إسكو دومني دو يكون مهات سينهين حل بان كسر دو قبل كشبة لا تدحى جودان قاران الدقمة دي بلعت ودو جد دهور مرك كسعدو سوق وين هي إن ما رك تيا بشان جوده هذا سيد مشروع حرق الله جري حرق جريستني أيا وحاي كسو آلي ساحلي بشي أي نصوات عفني يا أغسطا وحرق كجري قدوميها قبل كشبه الله بحي اسكولة يا قولة عافمات أو كيا لك ديغان لك قليمة ويا حوالي أو كوضة ترسم قبل كشبه الله بحي عبد الفتاح عبد الله كواتر سومالي كيبل تي في بلعب